waxaan doonaya inaan ka hadlo dhowr qodob oo ku saabsan ninka ama xaaladda cabdikariin lagaga hadlayo. Horta marka koowaad waxaa isweydiin lahaa cabdikariin waayo waa kuma. Cabdikariin waa nin dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay, booliiskii ugu horreeyay deegaan ka mid ahaa, kadib waxa weeyaan dhibaato uu sameeyey iyo dil iyo dhac iyo kursi iyo waxa weeyaan dhibaatuu sameeyey duurka la galay oo ururka nabadiidka uba ka mid noqday, dadkana dhibaateeyey, gaar ahaan gobolka Doolo u dhashay, gaar ahaan degmada Wardheer iyo degmada waxa weeyaan Lahelow, Tanood, deegaanka Qoraxay, Jarar iyo guud ahaanba deegaanka dhanba dhibaatooyin badan, Nogob dhibaatooyin badan ka geystay, ilaa iyo waxa weeyaan Shabeelle meeluna dhibaato ka geystay ma jirto. Arrintiisi iyo waxa weeye maxaan ku rahaa xaaladiisuna waxay u taalaa dastuurka dalka Itoobiya iyo hay-adaha nabadgelyada iyo dowladda mas-uuliyiinta sare ee dalka Itoobiya, cidda ay khusayso dastuurka Itoobiya, nin hoos jooga weeyaan dowlad dastuur leh oo waxa weye mataqaanaa sharci leh oo sharciga caalamiga iyo maxaan ku rahaa maxbuuska iyo kan dalka iyo ka deegaankaba intaba mid dowlad waxa weye mataqaanaa ilaalinayso oo waxa weeye maxaan ku rahaa nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci uu ka jiro ayuu cabdikariin mataqaanaa dastuurkaas hoos yaalla, iyadayna u taallaa tallaabooyinkii mataqaanaa markaas waxa weeyaan ee dowladda ay ka qaadanayso. Dhanka kale madaxweynaha ayaa ka hadlay dadka siyaabaha khaldan uga hadlaya arrinta cabdikariin qalbidhagax, isagoo oo sheegay inay wataan dan qarsoon oo u socda meelo kale oo ay ujeedadoodu tahay inay soo celiyaan dhiigmiiratadii Al-Shabaab iyo Ubo. Dadka haddaba siyaabo kala gedisan bay uga hadlayaan, dad fikra khaldan bay ku hadlayaan, oo tusaale ahaan cabdikariin bay ka hadlayaan. Marka waxaa isweydiinaya cabdikariin cidda ka hadlaysa ee hadda maxaan kula waxa weeyaan ayaamahan dambe ama diaspora ahaato ama Soomaaliya ha fadhiya dadka ka hadlaya, horta waxa weeyaan cabdikariin bay u danaynayaan baa taala su-aasha, oo cabdikariin way ka xun yihiin inuu wax la yeelo waa maya maya. Hirin ajendaa fara badan baa jira, hirino ajendaa fara badan oo iskor saaran baa jira. Qaar waxay rabaan mataqaanaa kursi bay ku doonayaan oo dowladda Soomaaliya mataqaanaa iyo waxa weeyaan nidaam waa la isgaranaya, wax iska cad weeyaan boolatkii ka raxsa halkaas inuu bool xoga soo dhex baxo ay ka raadinayaan way iska caddahay. Marka waxa weye mataqaanaa uhin bilaashi mataqaanaa waxba ka jirin mataqaanaa uhinaya midna waa mid dowladda Soomaaliya iyo AMISOM iyo Itoobiya iyo shacabka Soomaaliya waxa weeyaan halgankii ay galeen ee Al-Shabaab ku tirtireen ee waxa weeye Al-Shabaab ku wiqantay ee hadda mas-uuliyiinteedii ugu sarreysay isku soo dhiibayso ee waxa weeye tallaabada lagaga qaaday qorshaha si Al-Shabaab loo soo celiyo. Al-Shabaab baa loo ooyay cabdikariin horta looma ooyay, qaar badan Al-Shabaab bay ooyaan, qaarna waxa weeyaan dowladahan waxa weeyaan argagixisada sida Eritrea iyo kuwa lamidkii hadda ee waxa weye mataqaanaa waxa weeyaan yacni maxaan ku rahaa dalka Itoobiya ka xun horumarkiisa waxa weeyaan yaa ugu soo dhumanaya kuwaasa mataqaanaa qorshayaal ay bixinayaan weeyaan dadka qaarkood oo iyagu dad noocaa u hadlaya weeyaan. Madaxweynaha ayaa intaas ku daray in cidda dhahaysa cabdikariin 77-kii ayuu dhaawacmay ay uga habboon tahay inay ka hadlaan kuwa maalin kasta ku dhaawacmaya Soomaaliya iyo dhibaatada Al-Shabaab. Cabdikariin 77-kii buu dhaawacmay, 77-kii buu dhaawacmay ka dhahaya. Waxay isweydiinay nin markaa muwaadin oo 77-kii ku dhaawacmay ayaa ka xumahay uu leeyahay miya, hadduu taaleeyahay shalay ninka mataqaanaa dhaawacmay ee Al-Shabaab ku dhaawacmay ee ciidanka qaranka ee Soomaaliya hadda jooga ee ciidanka qaranka ama hay-adaha kala gedisan ee dowladda Soomaaliya ee hadda Al-Shabaab ku dhaawacantay, kaamuu ka hadlo mataqaanaa wax loo qabto, kaamuu ka hadlo dhibaatadiisi mataqaanaa qoysaskiisi isagu waa rafaadaya, kaasinuu ka hadlaya shacabka Al-Shabaab ku dhintay cabdikariin ugu nool yahay kuwa dhintay maalin kasta qaraxa lala daba taagan yahay maalin qudha isagoo laga mudaharaadi lama arkin. Su-aashaan doonaya inaan weydiiyo caalamka iyo dadka iyo ciddan hadlaysa iyo waxaysan waxa weeyaan war cabdikariin markaad u mudaharaadaysa leedahay nin baa la dhiibay, cabdikariin waa hal shaqsi weeyaan. Waxa weeyaan dowlad Itoobiya oo waxa weye mataqaanaa 2000 sano Itoobiya soo dastuur iyo sharci ka jira ayaa jira, uuba ka nasiib fiican yahay kuwii horaan leehay waxa weye mataqaanaa si nabadgelyo ku jooga wax ku mataqaanaa ku dhicina ma jirto san aaminsanay. Dastuurkaas wuxuu siiyeen buu leeyahay. Marka maxaa loo waayey dad Al-Shabaab dadkii leysay ka mudaharaaday waa su-aal, nima ka mudaharaaday oo taasi isweydiinaya. Maxaa loo mudaharaada weyday inaad dowlad iyo dowladdii Soomaaliya la yaqaanay waxa weeye maxaan ku rahaayey waxa weeyaan horumar ka shaqaynaysay ee Soomaaliga keentay ee af Soomaaliga qortay
ay waxa weeye taqaana yani Soomaalimada ma taqaana ay abuurtay waxa weeye maxaa kor horumarka lagu yaqaanay dawladdi nooca haba naga luntay waan soo cushanay inaa go'aan maxay u qaadan wayeen way taagu mudaharaad wayeen inay maxaa kor ay dawladda soddon dawladda ba kor fadhiya oo waxa weeye taqaana ay aami Soomaaliya ya kor fadhiya ta marka inta ka ficil ka qaataan inay iyagu ismaamulaan oo ay dawlad ma taqaana noqdaan oo waxa weeye madaxdooda ka dambeeyaan oo ay is ixtiraamaan madaxduna ay iyaga ixtiraanta la saaraan taas ay ixtiraam ku leeyahay laakiin taana ima dhibeyso oo adduunyada faraha badan ee kor fadhida Soomaaliya ninka Soomaaliga ee waxa weeye taqaan Soomaaliya u dhashay inuu waxa weeye maxaan ku rahay taa intuu ka ficiltabo uu day dawlad waxa weeyaan isagu maamulo oo dawladdu waxa weeye maxaan ku rahay markaas iyadu kala dambeynaysa oo muwaadinnimo ah inuu helo inuu u mudaharaado waxa weeye maxaan ku rahay Al-Shabaab baa u diidanay Al-Shabaab iska dulqaado qabiilad baa u diidanay qabiilad iska dulqaado taas baa inuu ka mudaharaado Cabdikariin maahay ma taqaanaa inuu ka mudaharaado marka taa waxaan leeyahay dib iskugu noqdo waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay dadkii Al-Shabaabta leenaysay Soomaaliya ku dhintay ardada ahaa qalin jabinayay waxa weeye maxaan ku rahaa ardada iyagoo maanta soo qalin jabiyey oo jaamacadda ka soo qalin jabiyey